Soomaali been waa sheegtaa ilaa kuma mamaado waxay ku mamaadoona waa wax jiro. Qodobka koowaad oo idin su'aalay maroodi iyo taksi xibinta is dheereen ii sheegaba horta inta meesha iskugu imaatee rag iyo dumar. Maroodi iyo taksi xibinta is dheereenba oo isla dhan yihiin. Maroodi inaga aragteen iyo taksiga koob shaad u kaa dhaco. Naftay ay ragga hele bilcaanta xibnaha ay leeyihiin. Midda labeeso saddex laga reebay saddexdii laga reebay u dambeynina ii sheegaba. Saddex shay bo shay ka reebi shayga ka reebaysaana u dambeyni. Saddex laga reebay saddexdii laga reebay u dambeyni ii sheegaba. Joojiya marka egan ha iyaga kaatanaa idin fasirayaan. Saddexaa madara kale saddexaa umiciina saddexaa ka macaan saddexaa waxba kuma laho. Hadda ka hor amaleen geeskan ku dhehe aan dhoweyn. Saddexaa umihiigaan. Saddexaa madara kale saddexaa umiciina saddexaa ka macaan saddexaa waxba kuma laho. Abaaraa madara kale abaaraa dhib badan suuda oo miciina aaranaa ka macaan bar iyo beerni maan lahaynba waxba kuma laho. Mugdiyaa madara kale dayaxa oo miciina maalinaa ka macaan indhoola waxba kuma laho. May fahanteen? Mid kale ii dambeysay. Colaa madara kale sabeen baa umiciine nabadaa ka macaan iiqaalo waxba kuma laho. Way fahanteen mo? Marka saddex laga reebay saddexdii laga reebay u dambeyni waa midda koowaad. Gibiraa kuu dhalani waa barbaarini nin baa ka soo celini adiga hooyadii dhashaa isku dagaalaysa heblaa intay maanta ku maqantaa intay maxaa habeen waaye beri adaa intii qabato guri nin intii boodka ogasta uu geyni guri. Midii labeeso dameeraa dhuruwaa ka soo harayna waa gaadiidki biyaha ku dhaansanaysaa dameerkii bedku ku dhimanaya adigaa jiidaysaa dhuruwaaga shalay ka soo xaraynaysaa hadana boodka uu geyni. Midii saddexaad wiil baa xoolo ka celinaysa ardaal allah dibiga sic ogaanta dhala aad leedahay uu iga gate iga fiijicid ardaalkan tolka aa waceysaa biri adiga waa dhimatay xoolihaa saas kale. Marka wardey ani waxaan soo maqli jiray gembirka la doonay tolka iska leh nin ma laho. Hadda waxa ogaanaysiin oo idinka dardaarminaya haddii nin waana siyaasi ah oon jeebka aan u galno dhib inuu ugu sugan yaho beesha wardey. Ninkaa siyaasiga ee asag jeebka kugu jiro adigu wado kabta u adeegsato kugu soo adeego taas hor jirtaa ka warqaba. Marka waxaa idin sheegayaa wardey waxaa la rabaa ninka inta oo gimber doonayso oo wardey oo walaale wax oo kala maqan male meel ha fadhiisa ha tashadaano waraan nimayho maanta igaar ayaa ka soo tashadaano. Wardeydii kale oo guud